kulan aragti maqal haboonda wada meel kasto dunida aad ka joogto halkani waa dalmar news ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya ciidanka Soomaaliland oo la wareegay amniga xeebaha deegaanada Soomaaliland xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen dowladda Soomaaliya ay hoggaaminaysay oo doonaya inay qaadaan duulaanka Soomaaliland iyo badeheeda loogu xadgudbayo hadaba amar la siiyay ciidamada xeebaha ee Soomaaliland dhaqdhaqaaqyo culus oo militariga qaranka ee lagu galiyay iyo wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka kasi ayaan kula wadaagaya qorshaha abi axmed uu ka leeyahay heshiiskii Soomaaliland dhawaan uu la galay xaaladda gobollada awdal iyo salal oo marka la cirka gashay Ethiopia oo qaadanaysa qayb ka mid ah go'aannadii ugu waadka ee waqti xaadirkan ayaan daawada ku soo gudbinaya waxaan dul istaagi doonaa maxaa uu hirgelay dowladda Soomaaliya oo duulaanada kula jirtay Ethiopia soo dhawaada saaxiibayaaladii ala laga helay qodobada ay ku soo kordhay inuu ku falanqayn doonaa wararka xilligan ee aad halkan kala socotaan ku soo birbogayna YouTube ee Dalmar subscribe share channel ka fura gambaleelka like sar muqallada si share gree oo gaarsii saaxiibada sidaad oo kala wad ku maadsantay inaad qayb ka tahay akhyaartiina joogtada halkan ugu xidhan haylobina aragtida inaad nala wadaagto markana inuu ku bilowno Soomaaliland ayaa waxa ay heegankii ugu sareeyay gelisay dhinacyada kala duwan ee ciidamadeeda si gaar ah ciidamada ilaalada badda waxana ay ku dhawaaqday in loo baahan yahay in laga hortago dhagaraacada uga jamhuuriyadda Soomaaliland ay u qorsheynayaan ee deegaanada Soomaaliland iyo xeebaha sida xogta lagu baahiyay Soomaaliland waxay cadeysay in dowladda Soomaaliya ay hoggaaminayso ay markani duulaan cad ku soo qaadayaan jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxbanaanideeda sidaa daraadeedna waxa ay ku celcelisay Soomaaliland in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin culus oo laga gaashaamanayo arrimahani Soomaaliland waxay tilmaamtay in cid waliba isku dayda qaranimadeeda iyo jiritaankeeda umadeed ay u qaadanayso awood ahaan waxa ay sameyn karto waxana ay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada hadda ay Soomaaliya wadaa in ay yihiin kuwa abuuraya jawiyo cakirnaana iyo dhibaatooyin culus oo markaasi saameyn ballaaran yeelanaya Soomaaliland waxay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada iyada deegaanadeeda ka jira kaliya ay yihiin kuwa horumarka iyo xasiloonida deegaanadeeda lagaga tashanayo waxana ay sheegtay in heshiiska Soomaaliya iyo dowlado kale la xumaaday ee ay Soomaaliland dhawaan la gashay Itoobiya uu noqday mid masiirka ummadda reer Soomaaliland taabanaya ciidamada ilaalada xeebaha badda Soomaaliland ayaa heegankii ugu sarreeyay la geliyay sidoo kalena dhinacyada kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa lagu amray in ay samaystaan tallaabooyin kala duwan oo ugu badan difaacitaanka qaranimadooda sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland lagu amray in heeganka ay gelayaan noqdo mid markaasi heerkiisu sarreeyo Soomaaliland waxay doonaysaa in duulaanka cadawga deegaanadeeda u dhidhow ku soo qaadayaan inuu noqdo mid markaasi lagaga badbaadiyo in laga hortago wax waliba oo qorshayaala waxay awood ahaan ciidan ahaan iyo cudud ahaanba Soomaaliland tilmaamtay in ay isku dayso difaacashada baddeeda iyo barigeeda iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo ay tilmaameen inay isku dhafan yihiin uga digay inay farageliyaan arrimaha Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ee la wareegay amniga xeebaha badda deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee arrimahan dabada ka riixaya ay yihiin xiisadda cusub ee gobolka iyo ilaalinta heshiiskii labada dhinac ay wada gaareen Itoobiya waxay cadeysay go'aan waliba waqti xaadirka dhacaya in uu yahay mid saameyntiisa gaarka wata waxaana muuqanaya in tallaabooyinka Soomaaliland ee arrintani iyaguna yihiin kuwa dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan wata indhaha ay Soomaaliland kala socota dhaqdhaqaaq waliba oo Soomaaliya ay u qaatay in ay markaasi awood u isticmaasho ka daba tagida heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana ay Soomaaliland cadeysay in tallaabo waliba oo waqti xaadirkan ay qaadaysa ay noqonayso mid markaasi iftiiminaysa waxyaabaha bannaanka yaala Soomaaliland waxay bidhaamisay in dhaqdhaqaaqyadeeda waqti xaadirka si guud ay u noqon doonaan kuwa markaasi saameyntooda dhinacyada kala duwan wadanaya waxaana la sheegay in istaraatiijiyada xilligan iyo dhaqdhaqaaqyadu ay noqon doonaan kuwo isbeddel ballaaran lagu sameynayo in heegan sare la geliyay ciidamada badda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka dhigan tahay in xaaladu ay aad u adag tahay isla markaana aan indhaha laga daboolan karin arrimaha gobolka iyo xiisadda xilligan jirta waxaana muuqanaya in dowlado badan oo ka mid ah kuwa adduunku ay markaasi indhaha ku hayaan arrimahani Soomaaliland waxay cadeysay in aanay cidna uga hadha in hab fikirkeeda iyo xilligan siyaasadda habka ay u wajahayso waxana ay sheegtay in tallaabo waliba oo bannaan ka timaada waqtigan ay noqon karto mid waxyaabo badan isbeddel la kala duwan ku dhalinaysa istaraatiijiyada Soomaaliland ee waqti xaadirkan iyo guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo ayaa lagu cadeeyay in ay yihiin kuwo soo gabagabeynaya iyo riyooyin dhinacyo kala duwana oo ay lahaayeen waddamo lagu sheegay cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadoodu ay noqon doonaan kuwo aad markaasi sare ugu sii kacsan
سوالي لو واحد يدون يساني بنان كان يقدر جاك استوالي يهين دولة ذا عدو قوة وعنا يتلمام تين تلاعب أولي بقوة الرماه نيكو ساعد يس سوالي لان أي بنان كولة تاجن تهاي تلاعب ذا سوالي لان هذا قاضي سو حلقوش شقينا تهاي ميت سامي أنت إذا جارك أول تو حصل الشقي ينيم بدن أو كم إذا برشد الدجا ندى سوالي لان أي سوين ugu qanacsan yihiin arintan sida daraadeedna fulinteeda waxa lagu tilmaamay in ay tahay mid ugu mudan ee waqtigan ee su'aalaha ciidamadeeda heeganka sare la galiyay waxa lagu dardaarmay in ay ilaaliyaan amniga difaaciida xeebaha deegaanadooda iyagoo ka hortagaya halis walba oo ka iman karta kooxahan cadawga ku ah su'aalaha iyo sidoo kale jiritaanka qaranimadeeda waxa hadda muuqanaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday iyo waqti haadirkan iyo talaabooyinka Soomaaliland labaduba yihiin kuwa soo dadajinaya waxyaabo badan oo xilligan jira waxana la sheegay in talaabooyinka hadda looga doonayo in la qaado waxyaabo dheeraada Soomaaliland waxay u diyaar garoobaysaa inay ka hortagto adamacyo kala duwan oo ay leeyihiin kooxo badan oo kamid ah kuwa markaasi arrimaheeda aad ka uga soo horjeeda Soomaaliya iyo qayb ka dowlada Soomaaliland digniinta culus u direyso waxana la sheegay in ay uga digayso in ay faragelintoos ku soo sameeyso guud ahaan dhaqdhaqaaqyadeeda asigaba noqotay muddooyinka ugu dambeeyay xisada gobolku marba marka ka dambeeyay cirka iyo suusi shareereysa waxana jira xaalado dhinacyo kala duwan oo waqti haadirkan taagan waxana in badan oo kamida dadka arimahan aad kuula socda ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadu yihiin kuwa wax badan oo isbeddel dhalinaya ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la saaray mid ka mid ah cadaadisyada ugu adkaa waqti haadirkan waxaana la tilmaamay in madaxweynaha lagu haysto qaladaad siyaasadeed oo markii uu ka galay habsami hoggaaminta doorashooyinka deegaanada Soomaaliland dhinacyada mucaaradka xildhibaanada golaha wakiilada iyo guud ahaanba aguurtida ayaa isku raacsan in talaabooyinka madaxweynuhu hadda qaaday qaarkood ay yihiin qariska turimo siyaasadeed ka gadaal go'aankii xeerka doorashooyinka dib ugu soo celiyay dhinacyada guurtida ee Soomaaliland talooyin dhowr ayaa lagu siinayaa madaxweyne Muuse in uu ku raacay guud ahaan bay wakiilada iyo guurtida go'aankii hore ay soo jeediyeen ee la xidhiidhay in aan la faragelinin hawlaha doorashooyinka iyo in aan la qaadin talaabooyin markaasi dib u dhigaya hawlaha ka soo gudbida caqabadda isqabsiga doorashooyinka deegaanada Soomaaliland waxaa madaxweynaha Soomaaliland uu bilaabay kulamo iyo talaabooyin adag oo xilligan soconaya waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo isbedelaya Ra'iisul wasaaraha dawladda Itoobiyaana ugu dambeyntii hadii aynu ku eegno warkeena waxa uu bilaabay qorshooyin degdeg ah oo lagu dhiirigelinayo heshiiska ay wada galeen dawladda Soomaaliland iyo Itoobiya Abi Ahmed ayaa banaanka soo dhigay damaca dawladdiisa iyo sida uu arko hadallada muddooyinkan ugu dambeeyay uga imaanaya dawladda Soomaaliya waxana uu tilmaamay in heshiiska labadan dhinac uu yahay mid la dhaqan gelinayo cid kasto oo isku dayda in ay faragelisana Itoobiya wuxuu sheegay in ay ka qaadayso tilaabooyin tani waa hanjabaad culus oo ku soo wajahan dawladda Soomaaliya waxana muuqanayay Nabi Axmed uu san marnaba ka shalaynaynin heshiiskii Soomaaliland uu la galay waxana uu arkay in heshiiskan uu ahaa mid ka mid ah talaabooyinka guulaha ah ee uu qaaday tan iyo intii uu hoggaaminayay Itoobiya waxana muuqanayay in dhaqdhaqaaqyadiisu ay sidani hadda ka dhigan yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada xilligan dawladda Soomaaliya ay waday inay u arko kuwo guud ahaanba soo gabagabeynaya rajooyinka markii hore waxana muuqanayay in guud ahaan dhaqdhaqaaqyadani ay saameyn togan iyo mid toban ku yeelanayaan guud ahaan xaaladaha kala duwan ee gobolka guud ahaan wararkii dalmar ee xilligan daawada waynagaynta ku soo birbogeyna YouTube-ka oo channel-ka subscribe dhe faragam balaalka like sar muqaalada share garee oo gaarsii daawadayaal kale wad ku maadsantay inaad qayb ka tahay akhyaarta joogsada halkaan ugu xiran nabadgelyo mar kale